اوكي واي هي لبدو روتر بينو بلاوا مركا اسكمر بان بلاوينا اسكمر بان بروجرامينا سان وقت يوغا فايدسانو ان روتر 1 يور روتر 2 ايان جيلي دونا ان اوكي اوكي سو روتر 1 سوغلا روتر 1 سوغلا وحتيسان كونفيت سي ايان تيغي دونا ان كونفيت سي مركا تاغنو ان انترفيس كان بروجرامينا هاي انترفيس كان ايان بروجرامينا waxaan sameynaynaa interface kan programineynaa F00 fast ethernet 0 soo qaado waxa leenahay no shut hadda la sii shidi karaa IP address noo siinaynaa IP address ku xasiinaa 20.0.0.1 baan siinaynaa 255.0.0.0 ayaan ka dhigaynaa waayahay and MAC address noo siinaynaa MAC qor tab qabo saa ku dhameystiray MAC address ayaan qoreynaa 001.64.11.11.11.41 ayaan qoreynaa MAC address-kiisana intaasan qoreyn endidaha markaa endi waa oranaynaa router-ka tuutaga markay isagana router-ka tuutaga waxaan leenahay isagana sidoo kale config c interface-kaaga F0/0 baan sameynaa IP address baan siinaynaa 20.0.0.2 baan ka dhigayaa kan maskigiisana wuxuu ahaa soomaa class a waayahay class a baan ka dhigaynaa intaa markaa maraysaan waxaad dhahaysaan no shut mark maima sorry mac address waxaan siinaynaa isaga 001 okay 64.22.22.22 intaasaan siinaynaa hadhow waan ka bixi karnaa intaasaan hadda sameeyey no shut baa ii xigta no shut baan leeyahay waxba intar dhihi maayo si isrukiin xigxigto intaasaan geliyay iminka no shut marka endi baan leenahay no shut taata endi dhaha marka markaan gabagabayno waxaan programineynaa sshki marka sshku kii horo ka yara duwan yahay telnetka ahaa f9 so ruuterka labaad baan tegaynaa ruuterka labaad aan idiin soo dhaweeyo waliba aan idiin soo dhaweeyo waxaan leenahay config c markaan dhahno ruuterka labaad bay ku jirnahaa isagaan rabnaa in lagu soo galo caadiyan isagaa la soo gelayaa isaga waa kii la maamulayay wey haa baan ka dhigaynaa line vty 0-4 baan dhahaynaa marka maxaan bixin jirnayaa xusuusta username soma ahayn cali baan ka dhigaynaa username-ka waxaan ka dhigaynaa cali baan ka dhigaynaa cali markaan ka dhigno privilege soma ahaan jirin userku eega markana khalad baan ku jirnaa vty-ga markaad programiso maxaa odhanaysaa exit waa inaan ka baxdo haddaadan ka bixin linekii baad ku jirtaa weli so iminka waad virtual teletype soo mahayn ya login local baa ku xigtay soo mahayahay ka waan ka baxayaa waxaan leeyahay login local waayahay haddaa way weydiin kartaa login local okay login local waa dhigi kartaa okay configuration kodhan aan ka baxno exit config c baan leenahay waayahay kadina waxaan leenahay username-ka markaas waad gelin kartaa username jaamac waa dhigi kartaa waa gelin kartaa privilegekiisana waa gelin kartaa privilegekiisana waxaan ka dhigaynaa 15 yaa axmedow kiisana waxaan ka dhigaynaa 15 laakiin kani kii hore muxuu kaga duwan yahay username-ka ayaa garanaya privilegeka sidii hore ugelin laysaa so garamaysaa waa isku mid wax meesha dambe bay kala duwan yihiin aanu may meesha dambe line vty-ga waa samayn karnaa line vty-ga intaynan samaynin exit uma baahnin caadi weeyaan so exit uma baahnin waxaan samaynaynaa line passwordka waan encrypt garaynaynaa marka waayahay hal mar aan dib idiigu celiyo halkaa sare idiigu celinaya soo fahamsanaan waka meeshan kasoo bilownas halkaa ma ahayn username-ka kasoo bilaabo wataa username-kaasa kasoo bilaa xaggana jaamaco hala config c baa ka sarraysa bes config c baa ka sarraysa username baa ku xigta jaamac intaa qoran username
configuration ka ku jirna ayaa waxaan dhigi karnaa do show show kuma shaqeysa halkan do show run baa ku shaqeysa waxaad dhigi kartaa calaamadan oo isticmaali kartaa include waxaa i tustaa domain name saasaa dhigi kartaa include domain name baa dhigi kartaa itus okaha domain sidaa halkan baynu ku qoran so labadaba waa isticmaal domain keliya dhaha domain keliya dhaha kadibna inter dhaha bas waka eega wuxuu idin tusayaa eeg waka wuxuu yidhi no ib domain lookup waka ib domain nameku waa sol soo maaha magiciisiibuu ku soo saaraya qaybta ugu dambaysa passwordki baynu xidhaynaa waa encryption baa ku samaynaynaa eega passwordka ayaan encryption ku samaynaynaa waxaan leenahay crypto key generate rsa modulus waa yahay waka intaas isticmaali doonaa waxaan leenahay intaas crypto key generate rsa marka wuxuu ina yidhi number doorta number waxaan siinaynaa kasoo qaad 1024 aan siina aan ku eegno will none okay wuxuu yidhi marka generating wuu sameeyey keys wakaa yes waa la sameeyey yes uu saxan yahay we are right uu yeelay yes intaa ku dabadara kadibna exit dhaha waxaa qortaan crypto key generate rsa intaasaa la qoraya hadha wuxuu ku weydiinayaa numberkii intee ka dhiganaysaa modulus waxaan ka dhigannaa 1024 waa inta halkaasu kaaga soo saaraya ssh key waa laga shaqeysiyey ssh enabled waka marka ssh kaadu idin shaqeynaya marka waxaan tegi doonaa wire shaga samaydin qorqoranin wire shaga aan tegi doonaa wire shaga markaan tagnana linkigan aan shidaynaa start capture baan leenahay ha capture baan qaadaynaa marka wire shaga aan tegaynaa qofkasta wire shagta capture qaad capturka iminka markaasaynu telnet ku gelaynaa ssh baan leeyahay markan ssh baan ku gelaynaa hadda wuxuu bilaabayaa marka wire shagii baketib u qabanaya so waxaan tegi doonaa meesheeni marka hore xays bin gareeyaan hadday rabaan hadday doonaan bin gareynay dhib male binka laftigood ku dhigi kartaa bing 20 waa samahayn bing okay 20.0.0.1 router 2 baa garaacay 1 yes inuusan jawaabaan eeganaa marka waa loo soo jawaabay yes xabadii hore arb baa la tegay so garamaysaan messageka dotka arb baa qaatay intii ogaanayay maaragtay dirsanayay yaa iskale waxaan i ogaanayay marka cidda leh mark addresskoodi wuxuuda soo helayay ila ip diisu haysta arb messagekii baa qaatay midhkii hore kana wuxuu samayn karaa bing waxaa la hadashaa 20.0.0.2 la hadal isna uu la soo hadlay kan uu dhammaystiran yahay kii hore arbigii diray horey bay subarteen ugu dambeyn marka router 1 baa taaganahay router 1 wuxuu doonayaa inuu galo maxay wuxuu gelayaa router 2-ga wuxuu ku gelayaa laakiin ssh baa la qorayaa ssh dash l waxaa la qorayaa 20.0.0.2 intaasaa la qorayaa intaasaan ku gelaynaa kadibna waxaan leenahay weli waxbaa naga dhiman yes so waxaan leenahay dib ugu soo noqo isla fariintii baan balaadha sare taabanaynaa ama dib isaga qoraba ssh dash l admin inagana u hayna muxuu ahaa jaamac miya cali buu ahaa yes cali buu ahaa magiciisu kadibna waxaa qoraysaa kaad gelayso userkiisa waa inaad sii sheegto haddaadan userka sii sheegin waka passwordka markiiba ku weydiinayaa passwordkuna muxuu ahaa waa cabdi halkan waa iska bedelaynaa userku waa jaamac passwordkuna muxuu ahaa cabdi waka hadda router 2 baa lagu jiraa waxaan leenahay show tcb marka waxaa leedahay show tcb br tcbga rabnayna aragna soo maaha brief baan leenahay waka marka halkan maxaad ka aragtaan soo jeesta halkan waxaa idiga soo baxday wixii baa idigu soo celiyay ku halka idin yaala mar baan ku soo celiyey halka waxaa yaala eega localka inaga keenu muxuu yahay waa ib geeni waka boortigee buu isticmaalayaa ssh oo ah maxay 22 cid baa ina soo gashay foreigner kani waa connectionkii tcbga soo garamaysaan waa tcb connection waxaana ku xidhanay tcb buu ahaa kana waa imise waa ibgc boortigana waa la siiyey connectionkiina waa la establish gareeyey okay wire shaggiina wuu inoo shaqeynayaa soo maaha so intaa qora intaa saxaydin ahaato
ssh-l-chama-inta haddana showti waxaad gelisaan passwordki geliya passwordka markaa meeshi waxaan tegaynaa waxaan joojinaynaa wireshark aan tegi doonaa wireshark inoo shaqaynayay keebu ahaa waa kan midhaa kan inoo shaqaynayay kan hadda weli uu shaqaynaya samaha waxaan leenahay stop kadibna waxaan leenahay taasaraan taabanaynaa okay hoos baan u raacaynaa ama waxaan tegi doonaa waa kuwan markay wada hadlayeen connectionku markaasuu bilowday maarkiisaan marka bing way isbingarayeen binginkii waa kaa qabtay maarkiisaan kan waa bingtii request iyo replay iyo bay isu dirdireen bing weeye markaas laakiin inagu ma rabno waxaan rabnaa markii dheytada la kala qaadanayay sugramaysaan kanna waa markii dambuu bingareeyey kii kale waa markii dambuu bingareeyey waxaan kaloo eegi karnaa oo macluumaadka aan ku eegaynaa waxa la dhaho hoos waa kan connectionkii markii la xidhayay wakaa eega connectionkii markii la xidhayay wakaa halkan ka eega halkana idiiga muuqata connectionka marka la samaynayo dhowr wax baa muhiim ah marka hore mid baa soo hadlaya soo maaha kii kale loo soo hadlayaa maadaama connection la samaynayo sin ayaa lasoo diraa haddana maxaa u kii soo celiyaa sin iyo acknowledgement haddana maxaa la soo celiyaa acknowledgement connectionkii markaasaa la xidhaa waa three way handshake marka connectionku xidhmo waxaa la isticmaalaa eggboardiga la isticmaalaya maanta muxuu yahay waa 22 waa ssh bayloadka ama daytada ayaan eegaynaa marka waxa ay tahay bayloadka daytada ayaan eegaynaa sshka newkii baa la sameeyey client server all of these waa kuwan say isugu soo xirxidhmayeen all of these so hal mar baan tegaynaa backet detailkan tegaynaa daytadii haddeer wataas daytadii wataa waa yahay kuwan mid ka mida ayaan dooranaynaa ssh soo idinma muuqato halkaasi sshkan furaynaa horta tcb-ga haddaad furtaan markii wax ogaanaysaan innaga waxaa layna siiyey maadaama in sooskan ahay god kaloo iska caadiya soo maaha god baa layna siiyey laakiin isagu godka wax ka dhagaysanaya waayo tutuway oo ssh soo socda halkan waxaa ku yaalla waxyaalo acknowledgement numberkii iyo waxaasoo dhan baa ku yaalla waa iskaga tegaynaa iyaga flagga iyo waa anigi maanara idiin sharaxay fragmentsday jiraan sshkan furaynaa ssh-ka markaan furno eega waxaa la isticmaalay version 2 encryption soo garamaysaan encryption baa la isticmaalay encrypted bucket bakadii wataa waa la encrypti gareeyey maarkiisaan bakadii waa la qariyey lama jabsan karo tii hore ma garanaysaan say ahayd kii hore wuxuu ahaa wax dhintay caadi baa loo daawanayay right click haddaad siiso oo flow aad tiraahdo flow tcb stream aad tiraahdo waa hashid waxaan oo dhan maarkiisaan waa hashid wax xog oo laga arki karaa ma jirto halkanna daytadii markaad timaadaan waxaa arkaysaa inay encrypted tahay oo la qariyey daytadii waa la qariyey haa caadi baa lagaga qariyey cidna ma akhrisan karto kii baa lagu xidhay markaa kii baa lagu xidhay kiigu intuu la-eg yahay iyo macluumaadkiisii oo dhan xagganay ku yaallaan so haddii qof dhexda ka qabto baakadaadiiyo macluumaadkaagii ma qaban karo.